waxa gudisay soo noqod wanaagsan ciyaari caalamiga lagu maqnaa dibcan kun adiga ma dhacay maanta premier league arsenal iyo chelsea labii laba ciyaar derby ah chelsea maxaa isleeda kulankan kadib maxaa kaga bax qiimeyn markaas haqiiqadii waxa iiga baxay horta qaybta hore waxa u maleysa arsenal in arsenal shahor aysan ahayn aysan si xoogli inay ku socon laakiin waxaan qabaa in chelsea cabsi ay ku jirtay oo difaacooda inta badan oo gadaal iska joogay kubada dhaadheerna ay dheelaan laakiin waxaan mudnaanta siilahay labada difaac oo geesaha joogo Cucurella iyo Malo Gusto labadaas qaybta hore iska xakameeyay Martinel iyo Sako inkastoo Sako goolki barbar dhaca oo kubad fiican soo dhigay Trossardna oo lugta midigta uu ku dhaliyay laakiin Chelsea Pochettino ilaa hadda waxa umaleysaa wax shaqo weyn inuu ka qaban sababtoo laba gool ee la hormareen inkastoo goolki koowaad oo Rice dhaliyay goolayaha oo qalad lahay haddana Pochettino waxa lagu yaqiin xilligii Chelsea uu joogo inuu ciyaartoyda ka soo horjeeda cagta u saara oo nasasho u diido taas ma aysan jirin gadaal ay u soo cararayeen inta badan inkastoo qaybta dambe culays xoog leh la soo saaray laba adoo la hormaro waxay ahayd inuu saddex iyo ka dhigo laakiin muusan haysan ciyaartoy tayo leh oo gadaal ka yimaado kasoo galo waxaan la soconaa Jackson inuu yimid fursad fiican oo helay laakiin uu iska khasaariyay laga qabtay iyo ciyaartoy kale oo gadaalka keenay muddo weeki lafsa antiisa ciyaartoy tayale inuusan ahayn Chelsea marka lacagii la geliyay waxaan qabaa inaysan u qalmin qaasatan ciyaaryahan Concedo marka aad fiiriso raacitaankiisa iyo dibidiisa way kala duwan tahay kubad dibidiisa aad iyo aad ay u liidataa laakiin raacitaankiisa ayaa fiican marka Chelsea aniga ma qaba sanadkan haddii ay lixda timaado Pochettino inuu guul uu gaaray ayaan qabaa marka adiga say kula tahay soo naqashada Arsenal ay dib u soo naqatay inuu kula qaba Arsenal ku amaananta salaabshada Chelsea kula qaba wax badan ka qaldan wali biiskooda ma fadhiyo Baston kooda gadaal waa isku dayeen laakiin ma sixi karaan qadaad sameynayaan Casido mudda waxta boqol milyan baskiisa hore ma jirto dhameystir badan oo tayo leh laakiin wali hoggaan maska xanu soo laabtay ma dagaalamayaan laakiin hadii Arsenal uu imaano Arsenal waxa leeyahay bandhigooda ugu liitay qaybta hore ciyaarta xilliyeedkan oo dhan laakiin waxa uu aadeynaa in Declan Rice iyo Jorginho iskor saareen labisigiisu ciyaaray laguma barna Arsenal ilaa xilliyeed ka hor ma labisigiisu ciyaareen hal sigis parte of course shaq horu raa jiray markii hore waa isaga iyo Odegaard markii dambe uu Jorginho baxay Smith Rowe beddelka uu keensaday way is qabsatay Arsenal xogaa waxaan ku amaanaa maskax ahaan waagi hore Arsenal aad tacbaan way markii gool laga dhaliyo way isku dhaxyaa jirtay laakiin hadda waxa muddaa in sulaabshada aad u badan tahay Stamford Bridge big team aad u xifaaltamaan in laba gool ay ka yimaadaan laatiga daqiiqada ugu dambeysay in ayaga positive u tahay laakiin natiijo ahaan si guud markii loo fiir Arsenal dib loo tiray laba dhibic lumis waliba xilligan oo kale Chelsea inay kulmis laba dhibic ma ahayn koox horyaal ku tartamaysa Chelsea wuxuu ku jirtaa xididiin koox horyaal qaaday ku dhibic cabsanaaya marka ciyaarta ka hor hadii natiijada loo fiiriyo Arsenal tacbaan ay ku tahay laakiin marka loo fiiriyo laba iyo afar iyo toban daqiiqo ay ciyaareen in labadaas gool helaan waxaa is leeyahay Arsenal faa'iido badan ku qabta Declan Rice boqol Xisbiin Maxamuud ah ilaa hadda saxiixa ugu fiican uu yahay seasonkan horyaalka marka la fiiriyo asagii Madison Tottenham marka waxaa is leeyahay Arsenal misleeda adiga xoogaa uma baahnay Jorginho Rice inuu isla ciyaar siiyaa ma aqaan may qaladay ahayd laba number 6 inuu isla ciyaar siiyaa laakiin markii dambe waxaa maraysa arrintaas inuu ka baxay oo markii Smith Rowe la keenay ka hadlay la keenay inay weerar ahaayeen weerar xoog leh ay ku hayeen laakiin markii hore duu keen lahaa xataa maanta Odegaard kubadii fiicnaa oo meel ka dhex bixi jiray maysan jirin oo left antis waliba Saka laftiis kubadii uu soo mari jiray ma jirin la inkastoo Saka iyo Martinel ciyaartoyda Chelsea oo difaaca isku Cucurella iyo Malo Gusto ay shaatiga waxa loo yaqiin funaanadan la gashtay laa ay funaanada la gashtay oo loo diiday dhaqdhaqaaq taasna waxaan ku eedeynaa qaybta hore garsooraha inuu ka qabtay ahayd oo Cucurella qaladaad badan ayuu ku galay taasna ay keentay Saka dhaqdhaqaaqiisa inuu yaraaday Arsenal haddii geesaha laga qabto waxaa u maleysaa dhaqdhaqaaqooda inuu yahay laakiin waxaan qabaa Arsenal sanadkan inay socod doonto January-na waxay u badan tahay ciyaartoy inay soo gadaan Everton ayaa loo maleeyaa in la keeno ciyaartoy kale Petro Neto inay keenana loo maleeyaa iyo ciyaartoy kale dhexda oo Juventus jooga inay keenana loo maleeyaa marka Arsenal waa la isdaba socdaa sanadkan Arsenal City Liverpool Tottenham laakiin waxaan qabaa Tottenham inay xari doonto oo saddexdan koox ay socdaan Liverpool aad waa maanta galabtii qaabkii u badiyay inkastoo ay tacbaan nimo ahayd haddana waqti fiican ku socotaa